قدوم يا حسبي معارضك وطني الدكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عره هو هليا فينك قارات تجربة يا حسبي وطني قاسم آدم سليبان وحاو باقنا بدايد ودرين بيلاها ولا لها ودرت على ذلك كل حمرتي ديغان كدومي هي كونفورت قبل كالصول وعن هالك باقنا تريا لمان بيلاها ديغة هوتك الصول dagaaladu halka ku dhex mareen dagaalada soo socota oo noqday markii hore waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed oo ah in culada la joojiyo in dagaalka la joojiyo waxaan ku baaqayaa in dhammaan dadka deegaanka culimada garadka iyo dhammaan madaxda dhaqanka ay qayb ka qaataan nabadeynta hawshaas waxaan ka xumahay iyadoo nabadda la xidhay inay dhowaan haddana in dagaalmo kale dhaco waxaan ka xumahay in dhowaan dadkii ugu badnaa ee ugu tirada badnaa ay halkaa ku dhintaan kuna dhaawacmaan waxaan soo jeedinayaa labada ardaa ee walaalaha ah dagaalkaa soo noqnoqday ee 20-ka soo dhow soconayay in la joojiyo oo hawshaasi ay dhammaato waxaan soo jeedinayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland inay ka qayb qaataan hawshaas waxaa ilaahay uga baryaya wixii dhintay in ilaahay u naxariisto wixii dhaawacmay in ilaahay caafimaad siiyo waxaan ku celinayaa oo ku adkaynayaa in baaqa nabadeed la qaato loo dhigiduyaado ergooyinka nabadeed ee hawsha ku jira waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay sugto ammaanka hawshaas ciidamaduna ay dhex joogaan dadka ilaa inta la nabadeynayo haddii ilaahay ka dhigo wixii naga dhintay soo noqon maayaan cid kale ayay naga dhimanin saasaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah dhammaan dadka intiisa kale waxaan ugu baaqayaa in laga qowl qaato oo laga qayb qaato nabadeynta hawshaas waabaanu qurxaan xisbi ahaan aan u xoojinaya baaqa guddoomiyaha xisbiga wadani aan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee run ahaan muddada ay soo noqnoqonaysay colaadoodu in colaada la soo afjaro xukuumadda xil baa ka saaran ilaalinta nabadda iyo xidhidda nabadda gobolka ee muddo qodob ay soo noqnoqotay colaadaasi waa muhiim in wixii khaldamay iyo meesha cilladu ka jirtoba la saxo waxaan ku baaqaynaa in aan ciidamadu ay ku sugnaadaan goobaha ilaa iyo inta nabadda la sugayo sidoo kalena ciidama beeleedyada ka soo jeeda labada ardaa ee ka agdhow meesha ee mar walba aan filayna inay ka qayb qaataan colaadahaasi in laga wareejiyo meeshaas oo loo raro deegaamada kale ee Soomaaliland si colaadaas maaragtay loo yareeyo khasaaraheeda dadkii dhintay soo noqon maayaan ilaahay sabir iyo iimaan hay naga siiyo inta nololka la daba qabto waxaana la joojiyo colaada xukuumaddana waajib baa ka saaran inay arrintaa ka shaqayso xisbi ahaanna waanu ka shaqaynaynaa intii itaalkiya ah waxaana kala harimayno mar labaad waxaan xoojinaynaa in arrintaas dadka deegaanka oo dhan ee gobolku ay u kacaan culimadu u kacdo dadka shacabka ay u kacaan aan loo kala harin dhimashadii ugu badnayd baa ina soo martay ma jirto meel ay maalinkuuri intaasi ku dhimatay wiil shalay noolaabaa dhintay ha laga hortago in wiil maanta nool uu berri dhinto waana u tacsiyadeynanaa intii dhimatay saaib shafeec maxamed star tv hargeysa